naadir ilaa inta waanu qarinaynaa ha xasuuq baad noogis ma yah xasuuq ma jiree anuu inta wax weeye oo yaana waray hada eeg nayaarhe wax allah ayuu xasameeyaa garamaayo reerkii carto aan u dhalay way ugu diree oo waniga isku diree maskaxdii yaradii ugu jirteena gabigeedu sfiiratay ku riday iyo type 4 waxaan heeyay ana horta maxay waalay inta heer waxa joogta soo diree oo feerkayga yar fud ee yar shaqaysay hargabkayga gadran aan sidigaa ka soo qaaday almeedadkooda jiidayay arurtadu way ugu daran yooday xaji lacagaas ku diray tii noqosho ma jirtee koro waa iska sare ko feerkayga yar u diyaarka hablihi qurbayga soo dhalay ii soo diyo maayo salaam alaykum allah waa garaadki ii war garaad na way garaad beesha ii war garaad saata garkiinu ga yaacay ma aragta ha ma jiro garaad ma xoreen bal hela na xoreen maxay dadu tun leena haystaa ma xoreen allah garaad yaa garaad meesha ku maran haye koodi haye adiguna xabaal lagu guridiyo dabkaada markii hore ila shidaaye seenu ku xugal baqti baqti anuu khabar waxa baqti baqti soo nigi digal dagaalka mu baqti bay jiray miyana aan galay baa hadarna baa ku hadarna na baxana lay dilayay lagu bixiy mi dhimanta soo aniga ugu soo jeesin maayo nimanka jamaahiirta na yaahay ayaahay talo ka waran hadan waxaan sameynaya waxaan tagaya din haye namara kaas wayna cunaya la nafno ma hay ee yaahay ee adaro yelki laakin naf yuuno hayne ama xasan sheekh samuuse ku noqonaa walla baay adaro markii afkaab ku dhintay ay warunta wata afkaab xasuus ilaa dayso anuu bar horan tarada ka baxay waxaan waa iska daayay aniga khaatimo lahaa khaato seeg bay ku rudeen ba deeyaa hada ku khaatimo seeg anuu bulkiyar baas ka furtay bulkiyar hay iska haysanaya na yaa inta la xaanayda feeray igi moogi hal habeen u moogi ha anuu way taada ma tooyad gashaa ma xitooyay maxayad minkiga habeen wal bagar weesii sawirday isla yaan lagu qaban ka sameeyna marka nan waa baabaanay nimankaas saddexdan nin baan u tagayaa haye koodi xasan sheekh meelun baan ina saaraya meelun wax leeyno go gol yahay oo dawladda maamul leeyno go gol iyo dawladnimada wax leeyno go gol yahay wallahi isku dhun baan reerka ku afka u gelinaya koodi musa hani ka horda ku noqono ee musa horta labadan kale ma ku eega intan labadan dhig wax ka hela war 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 barbar anigu laakiin waa ka baxay sheekada waxaan gaadhay koofer ka fiirnaa siima kale ka qaad intii qurbo joogta isoo dhisay ugu lahayn inta caano u sii ayaan isku geeyay daba tareen tahay caano heedaadar macaan tiyaadar anuu dumar baan hayde idinku darbiya saaxan saane ama mid kale yar baa wataa de na ina yar reer kale u geey kareenin kooyagar way dilay yar maxaa sameeyay laba ka dhaxeeyaa baa wataa deeyu meena dhalin ciyaal la ciyaalkooda u geey xaq u geeyaa deeyu geey waxaan la leenay meena carabta waa inaan ka xikari maayo iska haysanayaa kuwiinna aamin ma ku fasalay dad doona ama shoo ku fasbaal ga bilaaw soo arad arad taraga qafay reer ee khaakeen kha garaadna ma he garaad laawa oo ninka reerka war rogey anaga maskaxda naga xaday haaga na qafay reer maskaxda wixii isku maray waxba igama gelin ha warnima kan faa'iido ino ma hayaano toodiiba dumiyeena ma mid kale inuu aaminayna nimankan meeshii wax looga ogala ka soo yaacay hariiman ma yaan anaga iiman ma yaan assalaamu alaykum عليكم السلام ورحمة الله وردنيو بالورن هنا هذا خير مو عنتي أرينا هذا اللي دقيس أروي ساق وقرات بيشة ما هي مغلي أوك مغلي يا ميل ولي بوي قريرس قودي محاك قدعي أروس قرير يو حان قاضي قركيا عكودي هو هاي بيشي آن هل كي ينسلو وقين بقران بل وي قبيد إنا هذا رو نيكو قبيبانا ويال كذا wayel kada waahid yeedina iga dacayaas waxa wayel kada anoo yeenna in horta tiisi soo gubay adar meenta yana yabyab aan hor taagina haba doonsa aniga iga qaado deme maamulka waxa iga siiyay dawladda ila dad dhan baan wada maamula si la dhahlan wada maamula ha hasuginta oo maxaad ilaahay daragala oo ka soo baxa tan casbaata tiyada neef iska naxay may may neef anoo diniyo ina adar dawiyay naas la ciyaarina lawada way reerkay kala barba meesha ku helay meeshii wax lagaaga ogolaa soomaa dubin deemiyaad nagu odhan gala dagaal ku dhidad dee waxba kuma hayaana war hadda inaga cid isu xigna neefow adeer intan waan yabyabaha iga kala ridin hadabe halka wax lagaaga ogolaa adeer iska dumiyee umad baan wadaa dee dad dhan baan wadaa inaadeer oo ciidan oo aan tababare xitaa oo qarash ku baxay ma sheeginta xoogaaga yar hadha inaade aan adiga kugu soo daro hasugin hasugin waayeen adeer dadka anigu waxaan ka deeniyay dagaal lagu gelinay ku sameynaya ee war ma shacabkaas shacabka kamid ahaada sax mise maamul aan ku ogalahay hadaan maamul ku ogaado agaasimo yoro waaxid waa ku siin kara agaasimo waaxid maxaad ma garaad badaga war aniga may dhisaysa
لابا فوق وقرا ميسين هيسا مي وقرا وقرا حيا مي وارا دادتك انا دي مي انو اغاسي ما واحد تكون هاد دادتك كمي دهاني شعبك وان سود ويني والله انا نادي وخا بلابي انا قلت قال كينا دي وارا الله مقوشا قا ميش هادي با دمسين اره هل كيغان يرهي قدميني anu shacab ka tii shacab waayay dadku wixii haaga naga joogo noos saar wallahi inay kula sii joogo ila siiman noos saar iyo kubula dad dadka igu direysay wallahi aan walba nagu soo dhiibisa rasaas cid ku kuma dirin rasaasta noo dhiibisiyo iyo kaarayaash yaa lahaada dewa walaalnimo wax asraha wax iska dewa walaalnimo imi kana isku keen dar dawladda deemi ka dawladda ma jirto ma aniga wadoo saad karkar qasad ka walaaniga ka saarta meesha arin weyn aad anaga boo naga saaray wallahi billahi tulay dirin la qajweynaan wallahi taadanan hadii kale ka bilaabayaan soo waxba imaad oo galan way agaasimo waxba tii noosoo saad dumar kan naga ka jiray agaasimo waxeed baan ku ogalay haa naga tii waxa weeye adduunku waqti xun buu waqti xun baa la galay waqti xun yaa tolo maana daalacan dhashay sidii baan dhashay ilaa waxa weeye wax kasto aan sameeyo wax kasto aan sameeyo maxay xumaanayaan yaa wax kasto aan sameeyo maxay xumaanayaan yaa aniga xaq xun la ila doonaya hadaa aan wanaag sameeyo asxaan wanaag galo يا حمان بلو بدلي وحول بعض الحمية اللي ورني حلا لي وحن حمية نو مثل أنا وحن وناج بس لي وحمان وقلت لك لي حمادا قلت قلب ما موسى سلام عليكم وارجرد واري ور سلام عليكم أرجرد نما جرد بس هنا ذير إيه جرد حرد كور هنا ذير إيه صدق حشان بري سيد لي بوك هسيدين له كودي واقرت هنا ذير ركبين نحن ولا لا بلا أنا كل ده حيا عضل garad de balaayna si noomaad gali markaas run laga hadlo ee si noomaad galinoo de inaad ila inta waanu qarinaynaa ha xasuuq baad noogeyst maya xasuuq ma jiree anuu inta wax weeye oo yaana waray hada ee anigu jacaylkiina iyo dadkiin dadnimadiina iyo inaad dad reer Soomaaliland tiin baan jeclaa Soomaa oo dad wada dhashay oo meel wada degan oo is ahbayna maxaad noogu waan kala marmi karin maxaad noogu de garad suudigaad u balaay ma had adaa waxa soo dhan ka dabeeyay anuu waan iska gaftamay dagaalka yara galaanay waan yara xanaaq وانك كودي اي دغالكي ود ندك يغنو ددك يو ددك يو اي دغبي واخا ما قال واغ مد قرا اي واخا ما قال واغ سو تي بان كغافو تي بان كغافو ها اي دو تا الان كه العني سو كودي اي انا ديرو دني بانوت واغ مد ويو غلان وانك يغودا غام سيما واحد هدان كان اغا سيما واحد واد مخيل با دوني سيغري اني وحن اوردينا و انت سن دغيش ادو غيم كنت خيل با نسينه اي لبا فوق ميل نوغا تاغ هرغيسدا الهي فوق نغا سي اما لبا بلوره قرو اني انا دك سو علني ورتو غير حتى ايغا دخ ويده هرغيسا بورا ناس هبلود مياد ايغا وايسا موسو اناده ما غير انا كاغا واي ماي وحنا وحب ما هي مصير امديت بد غانت كويس واغر امدن بد وحو هي هور غلو هي واغر او كويغني توبا كا هاد سوماد غرن امدا دن ee wax weeyaa horgalaysay ee masuuliyadda aad u haysay ee ku eeganeysay maanta anigu wax walba ku qaban karaa sax wax kasto iyaga maxaad u qaban kartaa laftarkooda inaan wuxuu kaaga gudbiyo weeye iyaga waxaan u qaban karaa inaan dawladnimo gaarsiiyo sax inaan wax weeyaa biyaha iyo qasabada iyo waxbarashada iyo aqoonta halkooda ugu geeyo waa gart inaan magaaladooda dhiso sax inaan hoga inaan tayda ka hormariyo anigu aan u dhashay sax Soomaad garan sax waan dadka gaarsiiyo waa gart hase ahate en de way adag tahay sida wax weey looga dhaadhiciyo waa gart waxa weey kii dadka wax ka dhaadhicin lahaa waa adiga war kii dadka wax ka dhaadhicin lahaa waa adiga tabaniga imi hadda anigaygi baa baqsan waa gart koodi ay anigaygi ba iyaga ka baqsan haye war heede maalim walba waxaan waxba hayn baan isku leeynaa anagaygi laftirkayo dhaxdayo waa gart koodi maxaan uma soo celiya umad iyadigi baa iyaga dhaxdooda bay ka socotaa waa soo celin kara haye iyo beembaan isugu daro haye aniga maxaad iyo gash adiga wax walba ku dhameynay garad soo inta ma aha warkaagu deenow inaad aniga balood madan hay taagine ku taagine mayo gash war mid qofley ku taagay dad doon adigu maxaa waa digeeriyisa waa kaageeriyay noo geerinaad ka baxay wallahi nin weyn baa waa inta ku wato ana mid wax weeye kaageeriyay halka bartamaha maartay bartamaha dhixis bartamaha ha bartamaha kaageeriyay waxa taada wada iska si socoto xun baa ku laaga saaray yaani safiin laga saaray koodi umadana dim ko ku noqonay may gabigeed baa anigu meel alaala meesha jecelaysan kana inaad may meel alaala meesha jecelaysato soo sheeg unadu injir wal istaagalo saas ma jira ciidanka yar dib nooga qaan dabatan dadka la hadlade ya ciidanka ilaa gabigeedu waa gubanay injir dib nooga qaad aan la yiraahdo way
إن ير وي هي ساكا أمره ها ساكا أمره أنا ضدك أنا عيدا كنا واتصلنا ما كنا وحبي أقولي ما كوا حتى وحنا أمر كيان فلني تبنا وجا يرق هذا إيه تبنا وجا قاضي تبى ذيك قاضي وأنا قاعد أنا عادي نقول وذيك عادي نقول إيه إلا وانا وحبات صار نصار ورتو موسوين هذا إلا إلهي بلقى بلاي صار نصار تقدر إن ير دب صار وجا قاضي وي وكا وكا